قرار باي بدوتا دتك سوليا او دله انا لو هكرتين تعرض هكاتو لغراتيره مانتا او كلكودي اكتوبر السنهتي 2012 كي ايو الله نحرجتي ابوان محمد حاشي دمع غاريه كوغيريوداي دلك نوروي عريرو اقوين هنغاريه او سوين لوغه يقاناي غيغا سوماليدا ايا عان كو اها سوغان ميسان له او بديبا سامين كو يلاتا نولوشا بولشو سياسادد يا دقن دقاله او مدد سوماليهد اي دغتا جيسكا افريكا ابوان غاريه او قيب كا اها سلسلده عام بحي اي سينليدا يا ديليدا ايا سدو كله لها دردره سوغانيد او الا مانتا لفع اه واقع سوماليدا او كدشاي معلن غاريه ايا لوغو حسوستا قابكي اوغا هدلي جيري نيدامكا دولنيمه اي سوماليدا iyo wixii ka qaldamay isagoo hogatus iyo talooyin mar walba la dhinac taagnaa madaxda markaas u talinaysa dadkiisa tan aynu oran karno waxa ay ka mid ahay dardaarankiisii ugu dambeeyay ayaa waxa ay ku saabsanayd siyaasadda waa mar uu isla sanadkaas u xijaaban doono horantiisii u jeediyay gudigii doorashooyinka iyo ururada siyaasadda ee xilligaasi ee Soomaaliland wareysi laga qaaday isagoo jooga magaalada Oslo ee dalka Norway ayuu gaariyo fariin xurkeedu tala ahaa u jeediyay hoggaankii siyaasadda ee xilligaasi taladaas oo ilaa maanta wax tar leh hadii la weelayo Abwaan Maxamed Xaashi dhamac gaariye ayaa waqtigaasi ku tilmaamay fikrad aan sax ahayn in xisbiyada iyo ururada ku tartamaya golaha deegaanka ay ku mashquulaan xulashada murashaxiinta madaxweynaha iyo ku xigeenka ee doorashada ay 4 sanadood ka harsan yihiin waxaanu Abwaanku si adag u dhalilay kulan ay gudiga doorashooyinka qabteen oo lagu dirsay caqabadaha hortaagan guud ahaan doorashooyinka gaar ahaan caqabadaha ka hor iman kara dadka u codeynaya xubnaha golaha deegaanka ee doorashada xilligaasi isagoo waqtigaas ku eedeeyay gudigii doorashooyinka inaanay ka faa'iideysan waqtigii ay haysteen haatan aanay munaasab ahayn maadaama ay doorashadu soo dhawaatay Abwaan Gaariye ayaa waqtigaasi sheegay inaan waxba ka qabin in xisbiga ama ururku u murashaxa iyo gudoomiyaha kala saaro waxaase uu sheegay inuu saluugay murashaxa la leeyahay isagoo madaxweynihii kale aan dhameysan 4 sanadood kadib murashaxa tartami doona ee mi kala sii sheegayo maan arag buu yiri Gaariye meel ayaa dunida ka dhacday xataa dimuqraadiyadan aan ku shaqeyno nimankan reer galbeedka ayaa ina baray wali maan arag nin la leeyahay waa murashaxa xisbiga ee 4 sanadood kadib is soo sharaxayay waxaan isagoo hadalkiisa sii watay yiri Abwaanku in saddexda xisbi ay soo baxaa oo kaliya taa ay awood u leeyihiin inay murashax madaxweyne soo sharaxtaan balse inta ka soo hadhaa ay ku socdaan baadil Allahu naxariistee Abwaan Maxamed Xaashi dhamac gaariye ayaa ka mid ah abwaanada lagu soo hal qabsado marka la joogo fagaarayaasha siyaasadeed maadaama oo uu ka tagay dhaxal weyn oo la xidhiidha hab nololeedka ummadiisa Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la iku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121